طبعاً كسور دواء قريب كلو كم ده برامج كيني وايتشوك وعبد الرحمن طاهر عيراش عبد الرحمن مقصلة وقريب كم ده برامج كيني برتك كتيرة حن مرينا يدا تشيل كم ده رين تلقي تبي تتكي لك هلا قرايو اللي هي عبد الرحمن لسه حيب كيو عبال بدن كلها وفردامي ولما أنت عبد الرحمن هو مالن تاني سدوك لا محمد علي الله ونحرسته dhammaan maxaabiistii meesha joogay waa ku dhibday waxa uu sheegay inaan cid wax loo dirsanahay Cabdiraxmaan bal sheekadii noo halkii nooga sii aan baqadno war ah bismillaahir rahmaanir rahiim waa runtaas aad u sheegtay halkaas ay inoo maraysay iyadoo maxaabiistii loo qudbaday dhammaan toorto wax cid wax ku noqotay oo xagga maxaabiista wax yeelo soo gaadhay ma jirin تبدأ الأصوات الرئيسية أدو رجع أبالك يقولها سيدات شكتين نكا لبا فلها محمود ينكا عبد الله اللي ننشروا سنا يعني إسبطوراها عبد الله هو ودنتي الله نحرستو لكن ينكا يصورنا نسرق بار نمبر كلا هاي سنا وضع هذا الله مركا وحيدة أبال يقولها وأنا أتبع نقوم هادين يا نقوم هادغية محمود لكن يستقع بال كيسي وأنا قدي ورجع بال سكولة من اللي هند رجع بال سوق قدي بعمل على كام مركز شركة مرة يسوع محابيش تتبدأ وصوب على ترعتي أكلوا يجنا عن تنتي وتعيني لما وإلهي نحريس ويتيرنا halkan ka ayuu xurriyadda maanta ku soo gaarnay cid uu shahiiday in Ilaahay naxariisto oo janoonkiisa ka yeeyo inta kale noola sharaf iyo wanaag ay ku noolaadaan iyagoo ay soo gaareen way hayaa wanaageedii mujaahidiintii gaar ahaan madheera naga jabisay si gaar ah iyagana uguna ducaynayaa uguna mahadnaqaya inkastoo magacyadooda aanan wada hayn laakiin intaan ka helo dhacdada dambe aan ku xusi doonaa hadda la yiraahdo adigu dabadii markii la yimi waxaa iyadana dhacdo xusuus lahayd ninkii taliye xigeenka ahaa ee kabtanka ahaa iyo ninkii taarwalaha labadoodana waxay ka mid noqdeen maxaabiistii markaa ninkan kabtankii wuxuu ahaa dhaawac buuda ida xabeed kaga taalay maxaa cali wuxuu yiri hal dagay gurigiisuna meeshu ahaa xaaskiisuna u deganaa wuxuu diray qulayn keedee la socday dhakhaatiirta ninkii waa la dagayey si fiican baa loo dagayey gurigiisu u tagay qulayn jabhadiya waxay soo heleen lacag jawaan lagu cabeeyey oo lacagtii hore soomaaliyadiya oo fara badan oo jawaan ku jirta oo kinikinigii waxyaaba noocaas markaa ahayd iyagoo siday u keeneen maxamed cali anaanaanu dhinacna fadhin meel bannaan iska farfadhino oo halkaa rakaalkiina halkan kii rakaalka hayeena oo ag fadhiyo dabadna adigu waxaa soo hadlay ismaaciil axmed ismaaciil oo markaa moodaya dee weliin ay ciidamadii hayaan siyaad barrameesha dabeedna marku soo hadlay buu u dhiibay maxamed cali baa loo dhiibay maxamed cali baa u jawaabay wuxuu yidhi madheer way nabad qabtaa maxaabiistiina dhammaantood way nabad qabaan laakiin waxaad ku ogaanaysaa oo iminka ka mas-uula maxamed cali iyo ciidamada la socda saasuu ugu jawaabo keenaad wuu jaray wana fadhina markuu caynka ugu jawaabay dabeedna jawaankii lacagtaaba la keenay maxamed cali halka soo dhiga buu way dhigeen dabeedna wuxuu yidhi saddex qof oo nana ku jiro ayuu yiri kaca lacagtan qaada u geeya ninkii taliye xigeenka ah kabtanka ama garansa ninkaa u geeya buu meel kale ha marinina buu adugu sida baan lacagtii lagu qaaday gurigii baan ugu tagnay ninkii oo jiifa oo si fiican laloo daweeyey lacagtiina waxaanu yidhi waa kaa ninkii farxad iyo qiiro ilmaa ka timid markaanu nidhi lacagtaa waxay taliyihii meesha ciidanka watay baa idhu geeyey taasina dhacdo runtii
لحس كرو أيين النقانيسا يتعدون كي هراء الله صامرة محن على سدو قط كذي سدو نك عيدا كهقر جو ديبي يعني وحي لقف في لي أي تسلهاي محبين يلتو أنت يعني هل كان كأسن من نوعها هل كاسو يعني كم مقنية أكشن كاسو كريا دعوة دع ما رب ضنا كلو دعوة إن كدعين ونقارن وركو ذقاتي قارن شو جني ويجري يعني مركانو هل كان نظيفة وحقو تيررا وها هل كاسد ككرن سوون عد خير يوين عندنا بوجيري لكن رتشي مون لا تكلمه تاسنا تاسه أدوغو لبع عشان مش شيء تقرأ مالين هلك أبدال يعني إذا مؤسور وقال عليه هلك أسكور رسالة ثم نوير بالو قاعد أبدال بالو قتل كارينو ولا كوبي يجينو ولا كليري قريانا وقع بالله كسفر قريا كه جهاي سون كعلا ما غير بالهاي أنا ما كماهي وتلو بحيون لكن قريا كه سون حتابه walla ka soo furtay maxabiistina hal maxbuus ayaa maalintan kaga dhintay maxbuuskaasina mid ka had waayay markii la eriyay uu daba socdo ayuu hayshi uu daba orday oo kaliyii ku haray oo deewo si uu orday dadkii ciidanka ma ka haray uu had waayay waa daba ortaan tabana aakhirkii deego meel ku nastay oo laga haray in baa arkay ninkan soo daba ortay شنو أبو صقر أبو قبته نكاسا كودنتي قفل بعض كمودبان ما اللبعض دي لكن برشدي ماشي ديجان كتكني حوالا بطن وآري يجيل لا أي سوريه ومركا أي تي سوريو وقد كان عيدا مضى محاوستينا ترى إلا بقولي ستيتنا أيا هبكي قاطي هو بدون قيبيه وعلى اللي بيكون قيبيه هل كان لفتي ذو اللي قيبيه لكن هو بكحوق يسوي حقاتي تذكين تيجان كتكنا هي اللي قيبيه هو محبسان لكن بقول يستيتنك هي كهو يعني طب إنه ما أنت لبعض يوم محبستنا بقول يستيت يعني ترى أنك يا سي هو بكهايستان نين مركات ثري اللي وقعد يجنا أنا وسام قبوا وحها نين ليري كاشان لوها عدم الملتريجا وعلى كابل ورنشل أيا الله قد جاي ثرية بقول يستيتك سيدا سان أنا وارث مقلي تو أنا أركي مركا ثرية وياي بقول يستيتك هي لقونا شيء جاي تم حبيس تونا يركم بدها تبى فقش تقار تهورا أي سوكر عادي مدافع بي ام فرابضان أي سوهري سيدي بي ام كيو سعودية تبنى أدقو عيدا كي فرترقها وسوهري يبي ميش السوق ليين والله اسكو بلابي انتانا حبط بلابينا محمد علي وهوبين ايا عيدا كا ايا سانو وضا هرمري كلمة قروك وضلها عفليان وقف قف وضا مري دمانتو حقا اسكو سو بلابي ولي يتوان مر ويقول تلو تومر حتى سمرتان كوشوا توبان ميرورو سمرتان كلمتنا عاسو حوچيني قريها السبن كايا يسير دونا انتو متك عيابو ديستانس كلا ايو كيني سيدار مركي ويراركي هذو حبتو بلاوانت انفنتري لسكو بلاو وحوغا مركي سعوتي ايا مركي دمبستان مغالي عيو تيكنا كدي وحي مريين وطي روحنو أنا سيدي ملا كنت أصنع سيدي لها وح بابور عمري بقى ما يشرين بي سومري تكني كوفر حقاية وتعضاء يعني قلبيض وقوية كسوق اللي شفت ومركع أيضا كي يكون لغتي تعوران إذا ما دي مركع أي سنة مركع ماشي من أبو حيوح قال دنعة يقعد دنعة حي مركع هذا هو يسكوا بين لكن وحيوب حيان وحن نقطين حالة ماشي لقب إذا ما يساعد شو كبحه أنا قو حوجا يا ماش من كأكو يركع ورني أوه هاي سنة إن تونا حن مقلون حبتي يوكسيد عسا
محاشي محاي بورتي تيت شرتاك تيت ها او حوغر نويد حقاك سيد عس تدوري لا تنا ميش كسو حرني وان فهني ان مركا عيدن كين وميش كبحي تونا دوري لا تنكي ادو عدبا ميل اي مرتبة انو قانو سطحان ميل ويار قوني محمد معلن عمر كايس وانا كعن نكي نقول تري سيلادا كيدها نوسو قول تري كعن بو دواعكا قول السبان نوست يا انيقا يو نيكلو اسنا دنتو يسو حرارة ليرا ورهير جيسا صدح ايضا يا هالكا مرني ادو قول مركي عراد دير مدباتي من طوحي ودين عنا قحيقا باري ايو نكو قدمنا تبنا حقائر بان انتانو إن عهود صعناي مال لقحان بابين يحيا لانو يرنيسا وقبل كنا مركا تايل عيو مخلوطي ايانو الكاس كفر فريسان رنتي دال بدن نون هاي تبنا حن لري وانو فالاين ان لين كان محلم على لين الملتري وي او تيسو الملتري وحا اقون له ان انا قلت انت اجب هذا مو يعني وحكله oo kala uma lahayn ninkana nin shucuub ah ayuu saxraar adoo weyn yar faafal waxa ciidankeen markuu cagaad inta halanka tagtay isku tagaan dibbayso shugaal cilmiye tuna waxa la maray intaynu lugan leenin cadaal li tagileen halkeenana isku joogina laba saacadood ba mid ba kaar qabanay waxa naga yar bidaamin iyo way tuna kaarkii sidii baan ugu jirno markii adigu afartii ahayd baan ugu kaarkii soo galay لقد كانت مدينة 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 ويسو كلا بابا حيا إذا كنا هالكن تو حي ماشي أكتي دي با فرفدي دا ماشي إسكعة تك بيتر هتشوقني إن لا كبر داسي ثلا ولا أكسب أي نسيس تبى سيد بانو كورا قاتشونا لو حقي ما كرنا مركي واقو يعرفتي ما يوم دي العيو قوي يبوره وبينا صوف الله وكل بام مال تلك يروت أن الإنساني وكرينو adoo markii dambe waan ka soo dhacnay buurti goor tuura ayaan dhinaca uga dhacay reerihii meesha degdeganaa dhinacay nagu tiriyaanba way garan waayeen sidaa dareenkooda kaarka markaan isnahaa wareysta oo ma ciidamadii faqashta iyo kii snb waxaa kala weydiiyey oo ninkan maxaa macalin oo dee isagu nin physically dee sida uu eeg dadkii maxaa ahaa comfort أنا أقول لك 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 أنا وين السين ويا هتتكو إنك شخصي هذا هو صعنة وحن سوق اللي عدل عدل ليو تعرفوا إذا ما دي تتكي تيجان كوته هو بيجي وح قار قرينا الله صوب حين محل معلم وهايستان وهاي إذا كيف فقش وعرف فقش ما هنك هي قرينا نقد هاي هذا هو مركي دمبيس فهني تبعنا كاري يرى حمولة نمام كورة رياين رصاص دي استودة تالي استودة رصاص عيداك بدن بتالي أسنا بحي قادة كريسي أما برعاه ولك عظام ما دايين هركيسي وحسان دير حقنا هركيسو سوكعي محال علينا حقا سوكعي ويقاتن يقو كارغنا وحلق بوحي رصاص عيداك بدن مركاتي السحارة دي نوع بلا ورصاص تيرر
iyo T7 ka iyo nooc walba weela halkaas aad dibto gaarigi aan wareysano waxa ku socotaa raadan xaga iyo in aan ku soconna meel ciidan yar lagu ururiyo cad ka meel oo jira hadu ciidan kuma gaariga soo raacan koor kalaba ayaan weeyeen soo gaarnay daar buurq tusheeda oo halka hadii laaga iyo waxba jiro wado la mari kara ma jirto intee meel kale laga wareego oo distance kala laakiin meel halkaas uu laga deey kara oo aaga ka dhow ma jirin habeenkii halkii baan iskaga hoyno reerihii deegaankana aad wax weyn noo keenay oo casho weyn noo keenay dabeedna habeennimadii ayaa laba nin oo weliba labadii nin markaa mas-uulka ahaa gaarigan iyo farsamadiisi iyo isku xirka hubka la geynaya halkaa iyo dee hawsha wati rag waaweyn markaa garanaya anigu ayaa na yidhi aniga yuusuf xaraaro oo isaguna faal sitay anaan quri aa kaysta ayidhi beeshaanu yargarina waa goor markaa galaba oo waxaan kasoo kaxayna awr aynu ku rarno hubkan gaarigu wuu jooga meel uu maro male hubkii baa laga hubkii unbaa laga rogay darawalka gaarigii markaa u kaxaystay isagu ugu tago hubkii baa yaalla halkan geed weyn hoostiisa meel yaroo macno kayna ayaa lagu rogay wixii aan ku wada rognay dibadna waxay idhahdeen waxaanu inooga soo qaadanaa inaga soo kaxaynaa awr aynu hubkan ku rarno beesha qoryana may sidan iyagu dibadna waxay cabdiraxmaan iyo yuusuf noo dhifay qoryaa haddii in case wax dee way dhici kartaa wax sahanoo meelaha marmarayaan is aragno intanta imika kabaldhaca ka hadhayun ayun baanu idinka maqannay dibadnaan soo noqanno gurwaaya soo dhaqsadama dhigin markaa dhowr nin oo kale saddex nin oo kale iyaguna reebracaan halkan iyo saddexdeedii lixdaasaanu ku joognay saacadun wax laga waa shantii barkii meelaha markana inaga tegay habeenkii halkii baanu anugu hoyen nimanka nugmay soo noqon oona yaaban aan maxaa dhacay dabeedna subaxii dambaa beriyey waa berigii oo gaarka ku jiraan saddexdii nina reebraco ayay iguna u lugeeyeen bari oo gaarkan iyaga ahaa waa saddexdeedii qorigii sabanka hay uu sitay maxaad macalina kuwaasaa qaatay qoladii bari waxaaba isku soo haray saddexdayadii waa cadaysimo waxba haysay soo kaakacna waareedhe waxaan dhacay waa waxa maalimo kale aynu soo raacnay maxay ahaayeenoo yaabna dabeedna aagii maanaanta iska dul fadhiyin meeshii raqdii waanu ka yara aataateenaayo waxbaa meelahaasan kasoo yar bibdhaabina dhinacna wax baanu eeginaa bal wax raacda dambe iyo wax soo socday wax noocaas adigu nin wanaagsan oo deegaanka ahaa oo neef soo qalay oo ku jida sinxi weyn ilbihii niyuuna muddo kor ahaa ninkaa inaan aqoonsanaabe ahay oo weyna seegtay ayaa noo yimi ilbihii wuxuu buu noo dhigay wuu noo waramay anagu dacar buruqdan markaa waxaan u haysanaa mid dhowba uma haysan inay dhowdaba ninku wuu noo waramay wuxuu yidhi horta dacar buruq waa halkan buu wax sidaa usii fog maaha ciidama faqashaa degan buu yihi aaganna way ku yimaadaan buu yihi sahanka imika aagan aynu joogno sahankooda iyo socsocodkooda wuu soo gaara ilbahan iyo cuntadan cuna marka cuntaan halkan wixii haddaa hub ka helaysaan waxaana meesha ku rogteen wax ka qaata oo dhaqaajiya laakiin nagaashiyad dambe kusii nagaataa may jirin labadii nin nagu nagu rabay ina tegeen
ودكتاتكي مريم بو كميد هاو نكن وحو هاو وياشا باشا وليو متكركا جبتنا او اقادة انا اور لسين ويقولوا الساكورة قايتية سيدو انا دوك صورة قايتية واحد صومرنا لي ونو صوت المهم طريقا مرينو انا انت عبرو قمرنو لين عبري تبدنا طوحي بابنو لين عاقصون عنو بقور مخرب بحدية بركية مالها سانو مريني طوحة عبرو لحديث هل كان نوحان كسي قادن واحد كلا كمان اهلين بمبوي انا ريب الهوت هاتين العدارك ناس كغطور لحد انا واحد كمرن لين لسنو ينو مركا كان عايسنا ادو حنون هاي ومال كلجي تشيفا ايان وتقني وان سوريسناي قري اكي وحشتي يقري لو يسكنو وحيوري قري لوغا كان اكيغا ان كمار ما كن حالديدي انو غورن لكن لوغا مر اسك غريدا ميد عتريد تقانا ميد كو جيرتا سان انا ريدي كرناي رسول قاتا كان ارغونا وان حنوسنيا وان انا امكا عادتو مركي قبو وان هبي نبدا اسك كورين دونا بو meel alle garsiiba marka idana saayeer isoo wuxuu sii tilmaamo sabacad iyo halka ay qaxootiga iyo wax joogaan oo hubaysan yiin iyo waxa noo sheegay adigu habeenkii halkaas aan ka wareeyay taarbuur dhinaceeda waqooyi ayaanu marnay markaanu taarbuur u xogaa dhaafnay baanu meel cila iska jiifsanay waagi ba bari beesh baan dhex qaadnay anuu kasi shaano quraac iyo xubin si siin beesh dadku dad wanaagsan faqashtana de ka baqa oo tay absi iyo tarar weyn ku riday laakiin de hosta isku ee hayno iyaguna si fiican tilmaam iyo talaba weyn siiyeen iyo suuriyo waxayna siin kareen meesha alcadkan ku soconayna si fiican bay noogu saxay sidii baan u dadku soo saaray kordura ayaanu nibi halkii aad aad ciidamo marka deegaanka iyo ciidamo ka soo koostay oo military caadiga ah oo rag military inay ku jireen ayaa meesha tagan halkii baan dabato geedkii ugu sokeeyay markaan ciidanka soo gaarnay ayaa ninkii aniga qorgeyga akeega soo qaatay oo intu barkiisa barkaday bahal hurda xurinay ayaa baan soo dultay oo ku jira deerdo ajiiba dibadna qurgi baan eegay in ninkii aan arkay qurgi afkiisa inta saa qabtay in saa qabto dibadna uu boodo naxayo dibadna waa baan ku gareeyay ba waxay dirin qurgaaga waa kaas asan meel qurgi kale wasiir waa xaq ha jooga walinkii kale qurgi qaatay waan ka soo qaadanay qurigaa soo soo raacnay fi kale intu dooyaystay qurigiina halka dhaxasada ugu haysta faalkii Yuusuf Xaraaro oo xagga uu si jeeday in sna dhabarka kaga nimi gaasan Yuusuf ka tirna qurigaa isna soo socdo fi uu si jeeday intu qurigaa afka saaq qabsaday iyo laasaasna ugu dhufto la naxyo la yaabyo meesha waxa fadhiya ninka ciidanka haysto nin military ah oo militarygii dee house waterka ayaa intan commander ah intaas markay dhacday ninkana dee qori ninkii lahaa qabsaday weeyaan qorigeyga isiiye murantoona afkala qaad mooyaan waxay sameeyay nimankaas may jirin ninkii baa warbixintii aanu siin sida xaalu dhacay sidee noqotay halkay nigaga tageen wixii oo dhan baan uga waranay ninkaasi nin military oo aqoon military la waa ninkii gaar buu noola baxsatay markuu warkii qaatay wuxuu yiri imika haddii ay jirto nidaamkii iyo disiplinkii ciidamnimo militarynimo hadduu imika jira buu yiraahday labada ninba geedka lagu xiraabay bartaa lagu toogto halista idinka idin kaliyeen iyo khasaaraha hubka halka ay kaga yimaadeen in lagu toogto baa xaaladda military marka la eego laakiin weli waxaanu nahay buuri iska rijaal qabaal oo dadka weyn urursanayna taasina suuro kale nooma habuuri
arintan aad baan idinka raali gelinayaa waxa yeeshaan imika waxa ku socota halkeysa Soomaaha waxaan gaariban siinayaa buur gustu shidaalku lagu yeeri laakiin arinka awgiin gaari halkeysa idin gaarsiiya ayaan idin siinayaa aduu gaari aan taraya ayuu amray buurnimanka markaad halkeysa sidaa u gaarsiiso uun ka soo noqo meel ka sokaysaa ka soo noqon qaar ciidanina way fuuleen annagu waan galay gaariga shirkiisii sidii baan ku soo dhaqaatay hargeysaanu soo galay maxaad macalin gacanta way yar aad buu markaa u kaaraya dabadna markaa hargeysa saa u soo galay baanu halkeen meel wax lagu daweeyo ciidanka ma jirtaano waana la tilmaamo meel dee guriyuun baa hadda laga dhigtoonayn dhakhtarka laga dhigan jiray gurigii baana la keenay waan u sheegnay qoladii meesha joogta waxaan ilaga ninkaana ku eegan horta ninka hadda weeye dabadna adigu laba casho in la dhayo ayay taladii ay noqotay uu soo noqdo ani Yuusuf Xaraar ana Yuusuf Xaraar halkan ku hadhay Yuusuf baan yidhi ninka hadda ka warhay ana waxaan sheegayaa waan bal dhinacyo xaggan iyo niyo harkiisii aaga oo ciidamadii dimarkaa ahayn kale aagaa soo galay dee ciidankii Xuseen dheer watay ayaan bal sheegaya hargeysa waxaan ugu nimay madaafiic sida roobka u dhacaysa oo aan kale ku-ay waqtiyada marka bilaabato aad maraysoonayso ruu madaafiica ayaa da-aya ciidankii Faqaskuna dee nin kale eegayayn ciidamadana sanamee soo galay markaa dee tiradooda aanay badnayn iyo shacbigii dee ciidda ka badnaayay deganaa Arliga nin kale eegaya muu ahayna waa ninkaa sida roobka madaafiicda ugu riday warbixinaha dambena hadda waynu ku qaadan amaba dee waa la ogi dadkii meesha ku dhintay waxay u badan yihiin dadkii shicibka ahaa ayay u badan yihiin ciidamadaasna waxa ka dhintay marka loo eego shacbiga one person kama ama waa ka yari ummadda kulli aatay shacabka weeyaan dumar iyo caruur iyo waayeel iyo cid walba leh dadkii Itoobiyaanka ama markii la idinka jabiyey jeelka Itoobiyaankii iyagii ka war Itoobiyaankii waxaa la saaray gaari baa la saaray loo shidaali ciidamadee sanama dee iyaguna hagayana waa la sameeyey waxaan maleynayaa 4 iyo 3 jiridood meelahaasi noqonaysa waxaa la geeyey dee ilaa iyo waxaa farta laga saaray xukuumadda Itoobiya oo ilaa jigjiga ayaa la soo gaarsiiyey haddaan lasoo dhaafinba adigu waxa lagu hubsaday aagii ay joogeen iyo taliskii Itoobiya ayaa ciidamada Itoobiyaanka lagu hubsaday tiradoodana inay adigu dhowr iyo 3 meelaha ahayn ayaan filayaa markii jeelka la sheegay hargeysa soo gasheen dee ciidanka Xuseen dheerada waad ka mid noqoto markii horena hargeysa isuguna kaga soo horreeyay bal xaaladda hargeysa ka war inta ku sii jirta hargeysa hargeysa adigu waxaan ku jiray in doora ayaan ku jirnay xaaladda hargeysa waxa ahayd madaafiicda sida roobka u daaysa iyo baahsi diyaarada hay'adooduna ay duqeynayso madaafiicda inta badan ciidamadu markay frontka joogaan wayna soo weeraran jirtay madaafiicda oo dadkii shicibka waxay ku harsanaa ayuun bay inta badan taasi ay la dhacayeen oo diyaaraduna iyaduna dawaatii iyaduna aan cidnaba kale eegin dagaaladoori way ka dhadhaceen adigu muddo waxoogaa ayaan ku jiray dabadna waxaay timi fariin la leeyahay ka timi reerka yagi dadkii dee xoojinta hay'adkaas dhugulayaasha ahaa mid ka mid a wuxuu dee ku maagay iyo waxay ka noqotay mooyaane ayuun baa igu yiri war cabdiraxmaan sugta reerkii lagu yiri cabdiraxmaan u dhinta wariyaa ku yiri dee warkaasaa imigu yiri markaa meeshu aadan waraabe oo dadan qaaxa dusheeda sare weliba si ah waan yaabay dabadna
islaantii hooyunba dultumaada hor tumaada joodiga ab dibna waxay idhaahdaa war heedhe warkan dibna waxay ila noqotay inaan baxo waan horta balaba casho aan reerkii soo arko oo dee warkan la sheegayna aan beeniyo sidii baan ku baxnay dibnaa nagoo dhowra israacnay waxaan tagnay aadan waraabe islaantii hooyii aabbayo waan is aragnay akeeba laba casho joogay dibadna kaamka anigoo jooga ayaa xasan dayax laftiiso gaari taakuleen iyo wax adigu u saaran tahay ninkii sheekha naga jibiyey ayaa meesha soo maray baashdiig ninkii aftuuba ah ee diyaaraduna isna inuu markaa aadan waraba taagnay inuu xasan la socday mooyaane isagana waana saragnay dibadna baashdiig baa ku taliya aan tagno burco markaa dabadna burcaan usoo baxay burco waxaan joogay 15-kii cashe u dambeeyey ciidamadeen laga soo saaray ayaan joogay halkan laakiin dee waxaan joogay muddo doora harkiisa muddo aan yareyn ayaan joogay ee warbixintaa waxay iga kaxaysay hooyo iyoan sariir dee burkaa beenta ee loo sheegay soo been markaa qaybaha kalena iyagana waynu bal xaaladii dagaalka waxaa kaloo meesha ku arkay nin yaroo caruurta annaga noo yara bahdayadan aabba loo naxariista laa bahadu wax kuwaasi dee caruur raadqaada bay ahaayeen xilliga ninkoo noogu yaroonan ka filayn baynu dee nin dagaal iyo gaashaanqaadba noqon kara ayaa maalmaha ka mida aan gidaar ku kulan labadeedu annagoo dee dhufays qaadanayna oo gidaarka kooniisi oon garabka isna xaggan ka soo galay anna xaggan aan ka soo galay dabeedna sidunun baan eego waaba kii ugu yaraa weliba qorisabana sita ilahayaa bookaan way ugu dhegdhegay mar waxaan kuu qoriga ayaa kuu dhiibay kaasu iska daayo qoriga waan barto waan garanayaa ku soo dagaalamayay beryahaabe maadaa ku dagaalamayay ciidanka ayaa haysta faarax xifso ayaa markaa ciidankan uu yar ka tirsanaa ayuu ii sheegay faarax xifsa baan raaraadiyey inkastoonan arag maalinta oon sidaa tiraahdo arinka yar maxaa sema qor yaroo aa kaya mooyaane sabankan iyo balaadana u dhiigtay yaa xifsaa buu la baxay isaga laftiis faarax xifso isku magacabaabay ahaayeenoo nin caanka ah markaa dee jabhadda ayaabu ahaayo dee soobay dagaalo badan soo galay daawadayaal halkaa waxaanu ku hakilnaa qayb kaloo ka mid a barnaamijkeenna waa youtube waxaan joognaa 8:18 baynu kasii baxaynaa 8:19 baynu gudbi doonnaa kulley xaaladihii dambe ee waxaan ku dhownahayba in dib loo wada baxo oo dib loo shiro oo sidii loo qaban lahaa waddanka inta barnaamijkan mid laba ku kulmi doono waa arigiyo sayid oo xagga kamarada ah iyo cabdirasaaq oo xagga farsamada ah fi amaanillah.